hadii qof dhab ku jeclado intuu dhaxan ku fadhiisto halba wuula hadii ka qaadi danka uu maxaa ku seexshoogo hadii qof dhab ku jeclado intuu dhaxan ku fadhiisto halba wuula hadii ka qaadi danka uu maxaa ku seexshoogo igaraal noqheen aniga waxay leed inaad baxdaadigi manuu malayna albaabkii inaad taagantah qalad ayaan kaa galay waan fiicanaa aniga mar walba waan ku dhaawacaa igaraal noqheen mar dambe khaladkan oo kale ma dhacaya aniga mar dambe sidaan ma samaynayo been dhanna waan joojinayaa intaan ka badan been labadeen wax noo dhibaysa dambe ma sheegaayo geenhu aniga hadda waan ogaaday beenteeda dhibaatada ay kuu geysan karto baakhayn aniga waan ku doortay jacaylkaagana waa aqbale aniga waan raba wada dareenkaadii qabtid mid la mida inaan kuu qaado laakiinse boqolkiiba boqol waan ku guulaysan waaye inaan ku jeclaado waan awoodi waaye waddadaasna waxaan ku waaye aniga nolosheeda waan qosli waaye keliya waxaa ii soo baxday ooyin iyo farxad la'aan iga raalli noqo gaanow aniga waxaan rabaa noloshayda hore inaan dib ugu laabto heyntii indhoolaha ahayd oo haddana faraxsaneed aniga waxaan ku hayaa abaalaan halkan ku soo koobi karin fariiso waan u jeedaa sida qof daacad camalnaad u hadlaysid laakiin waxaan ogaa inaad u socotay jubaayoonga inaad la soo kulanto aniga qofna uma socdo waxaan rabaa oo keliya xornimadeeda inaan dib u helo
Gyanu. Ahayn guriga ma joogto. Waan ka xumahay. Way baxday. Ehen guriga ma joogto mooj meel ay qabatay tan xaqiiq qabateena adigu waxba ka walwalin way imaaneysa xogoo la iska sug Audrey Gano, saacadan wali ayuu ku dhow yahay. Ahayn markay ka tagtay gudub. Aniga markuu hantidan siinay, asaga kama dalbanin. Asaga ahna gacan furan oo mar walba isku kalsoon wiilaha shaqeysta. Aniga waxaan rabay farxad inay kula noolaato asaga. Meeshii aad isku ma sheegin miya? Ummaya, imeesa sheegin. Waxay diidaysay adiga iyo Gano inaad soo raadisaan. Aniga inaan raacan rabay, laakiin way iga diiday. Waxaan igu tiri keliga inaan ahaado ayaan rabaa. Ayada daal fara badan ayaa ka muuqday. Waxayna rabtay inay keligeed noqoto. Weliba si xornimo ah. Waan ogahay, dambiga aniga ayaa dusha iga saaraysaa. Dambi dusha ka ma saaraya? Oo, Fiiri. Aniga, ahayn ayaa iga dalbatay. Adiga inaan ku siiyo oo weliba gacanta ka saaro. Fariintii ugu dambeysay ka socota ahayn una socota Juwayonga. Juwayonga, adiga bashqadan waad xasuusataa u malaynaya. Aniga halaan waan hayo. Maxaa yeelay qaali ayay igu ahayd. Juwayonga, mid ma ogtahay adiga markaad xanaaqsan tahay aad ayaad u fool xun tahay. Sidaas darteeda mar walba waa inaad qosashaa adiga. Waa ku baryaa ha isku dayin inaad isu raadiso. Waa ku baryaa darteeda u xanuunsanin. Wax walbana iski ilow, noloshii horena aan tuurno. Nolol cusub aan bilaabanno. Haddii calaf aan isku leenahana, nasiibkaana wada kulminaa labadeenna. Waana isheli doonaa. Markaasna isku dayin aniga inaad i cidlaysid. Aniga adigoo dad dhaawacayni. Waxaan rabaa si xornimona labadeen inaan ku wada noolaano oo weliba aan isjeclaano. Juwayonga, mar walba waxaan kuugu ducaynayaa haddii aan kaa dheeraado xataa lixmista wanaagsan inaad noqotid. Juwayonga, aniga waxaan kuu sheegayaa jecelkayga ugu horreeyey, jecelkayga ugu dambeeyey adiga oo keliya inaad tahay. Macsalaama. Waxaan joogaa gobolkii labadeena soo wada booqan jirnay. Waxaan joogaa meesha riyooyinkeena ay ka bilowdeen oo aan mar walba ku dhisi jirnay. Magaalada waa magaalo igu qaali ah, xitaa haddii ay adag tahay labadeena dibina ugu kulanno.
وحير كدب وحال غيابا قرح لإن أي صوت حضو وحن كور جينيا مال بودن ذات كجوكتين فرحان إن أذكرنا راتو من دسكس بودعي لايا وحن رجينيا مال مال ماكم إذا إن أنكونا dhido qorada badneed run ahaantii aniga aad ayaan kugu xiisay Bakayn Hen Hen Hadii aan noolaanayo marba qof kale inaan noolaado hal maalin xitaa